بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواده 7 نيوز سوماليا وحان ادين سو قدبين دونا ور دق دق اه او امن كسوب حي كاسو كسابسن كولان سدح جيسو ده او دحمري مدحوين ياشا دلالك مصر سوماليا يكينيا وده هدلو سدح جيسو ده او اي مغالد نيويو كويا شين مدحوين ياشا جمهورية ده فدرالك سوماليا مدنى محمد عبدالله فرماجو madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Mudane Cabdi Fattah Al-Sisi ayaa ku soo idlaaday isfaham kulankan oo uu soo qaban qaabiyay gudoomiyaha midowga Afrika ahna madaxweynaha Masar Mudane Cabdi Fattah Al-Sisi ayaa la isku raacay in xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkan lana qaado talaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo shacabka madaxweynayaashu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaaf ah oo ka kooban labada dhinac kuwaas oo ka shaqeynaya kamira dhalinta is afgaradka haatan la gaaray waxa kale oo xusid mudan in dawladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysatay in kiiska badda go'aankiisa loo daayo maxkamadda caalamiga adduunka taas oo la isku waafaqay madaxweynayaasha ayaa sidoo kale isla gartay in laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka dadaaladana la isugu geeyo sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa tan iyo bishii Maaj ee sanadkan is arag wixii ka dambeeyay kulankii ay wadajir ugu yeesheen Nairobi xilligaas oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaana guuldareystay dadaallo la doonayay in la isugu keeno kadib markii uu xumaaday khilaafka labada dal dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga mahadcelinaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda carbeed ee Masar Mudane Cabdi Fattah Al-Sisi dowrka hoggaamineed ee uu ka qaatay wadahadaladan oo bilow fiican u ah isu soo dhowaanshaha labada dal dhinac kale maalin kadib markii ay amaanka xarunta gobolka Banaadir la wareegeen ciidamo cusub oo loo yaqaan ciidamada birmadka ee ka tirsan booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa saakay gudaha xarunta ka bilowday howlgallo baaritaano lagu sameynayo xafiisyada sida wararku sheegayaan howlgalkan ayaa ka dhacay saacadihii hore ee saaka iyadoo la arkayay ciidamo adeegsanaya eeyaha u tababaran urinta waxyaabaha qarxa baaritaanada ka socda xarunta gobolka Banaadir ayaa yimid iyadoo maanta ay kulan leeyihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka oo sida caadiga ah u kulma maalin walba oo arbaca wararka ayaa sheegaya in ciidamada birmadka ee booliska ay qolqol u baarayaan xafiisyada qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xarunta gobolka Banaadir qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in saaka si ka duwan sidii hore loo baarayo isla markaana amaanka xarunta si aad ah loo adkeeyay ciidamada booliska ee horey u joogay xarunta ayaa shalay laga wareejiyay laba bil kadib markii xarunta gobolka Banaadir uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lagu dilay gudoomiyaal ka tirsan gobolka Banaadir iyo gudoomiyihii ahna duqii Muqdisho Injineer Yuriso